أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسلوا هذا ورك قلم نمي أعلن سيدة ميديا وقلم نمي سنين أخذ بحساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي الرئيس الوزارة محمد حسين روبلي أو دالك كدو فيا كدي بحان جبادي كسو بحدي ميدوك مشارحين تمعارب كيس لامركة أسين الله فيلا يو إن عيدو مدي بدبادة قرن لسوع اليو سيدو كلا نشروين لغود واقي لقبنا يو رئيس الوزراء الصومالي يوفد يوغامين يا ايا كو وجهن مغالده جيبوتي حرمت جمهوريه جيبوتي رئيس الوزراء ايا لوغو ودا ان او مغالده جيبوتي كغا قيب غلو شركه سند لها اه ماعاد هيريتج او مانتا كفرميا مغالداسي شركان او نوقنيا كيسي افراد دلكاسي لوغو قبطي ايا وها او سند كاني كوسو اديا خلي حالده اي كتاغن تاي جيسكا افريكا اد هاليس او تهي sida uu qorshuhu yahay shirkani ayaa diirada lagu saari doonaa xaaladda gobolka sida dagaalka ka socda dalka Itoobiya xisadda siyaasadeed ee Suudaan Soomaali iyo Kenya sidoo kale doorashooyinka khilaafka badan hareeyay ee laga cabsi qaba in dagaal sokeeyo uu ka dhaco dalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Umar Geelle madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar Aqjar wafdi ka socda Soomaaliland iyo Kenya ayaa sidoo kale ka qayb galay shirkaasi gudoomiyaha gudiga sare ee maadka heritage Cabdi Kariim Hassan Jaama ayaa sheegay inay doonayaan in la iska wareesto lana fahmo waxa ka socda sida uu yiri geeska Afrika si kastaba ha ahaatee xilli xiisad xun ay ka taagantahay magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa u dhoofay dalkaasi Djibouti midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa digniin culus soo diray waxaana laga warsugayaa taariikhda ay ku dhawaaqayaan shirweynaha waxana amaankiisa sugaya shirkaasi ciidamo u gaar ah midowga musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay ee xiisadda ka taagan garoonka diyaaradaha Baladweyne wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in wali xiisad ay ka taagan tahay shaqada garoonka diyaaradaha magaalada Baladweyne gaar ahaan tarimanaalka garoonkaasi oo shalay la xiray kadib amarka soo baxay Hirshabeelle gaar ahaan madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Dabageed arintan ayaa saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqyada garoonka Ugaas Qaliif oo muhiim u ah diyaaradaha maalin kasta isaga kala goosha magaalooyinka Muqdisho iyo Baladweyne sidoo kale wararka ayaa sheegaya in maanta ciidamada ka amar qaata madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Dabageed ay si awood leh ku galeen garoonka diyaaradaha isla markaasina ay la wareegeen qaybta terminalka garoonka Ugaas Qaliif iyaga oo ka saaray shaqaalaha halkaasi maamulka shirkadda White Star Malik Abdalla oo gacanta ku hagay qaybta terminalka ayaa warka soo saaray dhacdadani wuxuuna sheegay in shaqaalahoodii dhammaan bannaanka loo saaray isla markaasina maanta wax shaqo ah aysan ka socon xafiisyada terminalka garoonka diyaaradaha ee degmada Baladweyne sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu intaas ku daray in waxa ka socda garoonka Baladweyne uu yahay boob maadaama shalay ay xireen madaxda Hirshabeelle maantana ay xoog ku fureen isla markaasina ciidamo aad u fara badan oo ka amar qaata Dabageed ay gabi ahaanba xoog ku fureen ugu dambeyntii Maalig ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed in laga hortago xoog sheegashada uu sheegay inay ka jirto halkaasi ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan eedaynta culus ee loo soo jeediyey si kastaba Baladweyne oo haatan ay ka taagan yihiin xiisado ka dhashay doorashooyinka iyo dhismaha Hirshabeelle ayaa ka mid ah magaalooyinka ay ka dhaceyso doorashada dalka si kastaba ha ahaatee gebi ahaanba xaaladda Soomaaliyeed aad ayay u cakiran tahay sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaa laga helayaa in magaalada Mataban 10 sano kadib ururka Al-Shabaab ay qabsadeen isla markaasina waxa ay qarxiyeen saldhiggii degmadaasi kadibna wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inay halkaas isaga baxeen maadaama saacado badan ay haysteen fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah calansida media oo heshay dokumentiga dhisidda golaha sare ee dalka midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa qorsheynaya in ay dalka ka badbaadiyaan filo Soomaaliya calansida media ayaa heshay dokumentiga dhismaha golaha sare ee dalka oo ujeedkiisu yahay inuu dalka ka badbaadiyo dagaal sokeeye kana saaro xaaladda cakiran oo uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ahi sida aan xogta ku helnay dokumentigaani ayaa waxaa diyaariyay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka hase yeeshee weli waa qabyo welina si kama dambeyn ah laysuguma raacin waxaana jirta weli in xubnaha qaarkood ay ka soo horjeedaan dhismaha golaha badbaadada qaran wasiirkii hore ee amniga xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka soo jeedo beelweynta Xawaadle ayaa xaqiijiyey inay diyaariyeen midowga musharaxiinta wuxuuna ku qeexay dokumentiga howl weli socota waa howl socota haddii ra'iisul wasaaraha uu ku guuldareysto inuu hakiyo hannaanka doorashada boobka ahi guuldaradiisa keliya horseed uma noqon doonto dhismaha golaha balse waxay golaha midowga musharaxiinta ku qasbanaan doonaan in ay si deg deg ahay maalmo gudahood tallaabo u qaadaan una dedejiyaan dhisidda golaha sare ayuu yidhi
sida ku cad dukumintiga heshiiskaana siyaasadeed waxa uu dhisayaa golaha sare ee dalka badbaadiya kaas oo soo magacaabi doono wasiirka koobaad ama raisul wasaare isna soo dhisi doono xukuumadda badbaado qaran oo ka shaqeyn doonta dalka xoreynta dalka dhammaystirka dastuurka dalka iyo codayntiisa qabashada doorasho qof iyo cod ahi golaha sare ee dalka ayaa ka koobnaan doona 50 qof ama 51 haddii uu madaxweynaha ka yimaado bannaanka iyo 15 dumar ahi waxa uuna xubnaha golahu ka kala imaanaya madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir xafiiska ay joogaan awgiis dhammaan musharaxiinta madaxweyne ee sida cad loo aqoonsan yahay saddex xubnood oo ka socota bulshada rayidka ahi saddex xubnood oo ka socota haweenka soomaaliyeed saddex xubnood oo ka socota golaha sare ee culimada soomaaliyeed saddex xubnood oo ka socota dhallinyarada soomaaliyeed golaha sare ee dalka wuxuu dhisi doonaa xukuumadda badbaado qaran oo leh dhammaan awoodaha ay u baahan tahay si ay u hirgeliso saddexda qodob ee kor ku soo xusnay golaha sare ee dalka ayaa soo magacaabaya raisul wasaaraha muddo 2 isbuuc gudihiisa kadib markii la doorto madaxweynaha isaga oo ku wargelinaya qofka u magacaabayo golaha ka hor inta uusan magacaabin muddada xukuumadda badbaado qaran waxay noqonaysaa 2 sano laga bilaabo taariikhda la doorto madaxweynaha oo ay dooranayaan golaha sare ee dalka ku dhawaaqista golaha sare ee dalka kadib dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan waxa ay si toos ah uga amar qaadanayaan golaha sare sargaal walba oo damaca inuu xoog ama xeelad uga hor yimaado golaha sare waxa uu galayaa dembi qaran waxaana si daafuran lala tiigsan doonaa shuruucda dalka u yaalla ayaa lagu yiri qoraalka si kastaba ha ahaatee qoraalkani oo qabyo ah ayaa waxa ay heshay warbaahinta calansida media waxaana la sugayaa maalmaha soo socda in ay gebi ahaanba soo dhammaystiraan sidaasna dalka looga badbaadiyo tiim filla soomaaliya oo dhibaato weyn ku haya ummadda soomaaliyeed iyo geedi socodkeeda bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore waxaan salaamayaa dhammaan guddiyada kala duwan ee doorashooyinka hadday ahaan lahayd heer federaal fiid hadday ahaan lahayd heer goboleed ee siid iyo guddiga xallinta khilaafaadka ama conflict resolutionka tiimka ah dhammaantiin marka hore waa idin salaamayaa marka labaad waxaan rabaa halkan inaan uga bogaadiyo hambalyana uga jeediyo dhammaan goobihii ay ka bilaabatay codbixintii iyo qabashadii doorashada aqalka hoose waa ku mahadsantihiin 2 goobood oo bilowday 3 goobood oo tiimka ay halkan ka fadhiyaan siidadkoodina waxaan farayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan waa loo xayiranyaha dalka idinka ayuu idin fadhiyaa waxaa mas-uulka ah hawsha inay bilaabato waa heer federaal iyo heer dowlad goboleed siiba siid waa inay hawshaas bilaabaan 3 maamul ee ugu horrey ka dhiman doorashada bilaabideeda saa la socotaan cabashaa soo yeertay waa nagu ceeb anigoo idinkoo xasuusatay inaad maalintii koowaad alla idinku dhaariyey inaad hawsha doorashada aada u gudataan sida ugu hufan ee ugu saxsan waana iga ballan qaadeen laakiin maantay 2 dowladood goboleed ee bilowday waxaa soo yeeray shacabka soomaaliyeed iyo shacabka iyo beesha caalamka ka soo yeeray daahfurnaan laga cabanayo kuraastii aad qabateen waa run meel markay hawl bilaabato ayaa la ogaadaa cabashadeeda cabashadii waa bilaabatay mana loo dul qaadan karo waa in la yareeyaa ama la zuuliyaa sideedaba eedeynta lagu eedeynaya inay guddiyada lumiyeen madax bannaanida maamulka doorashooyinka haddii la arkay kursi hebel oo loo diiday iyo kursi hebel oo guddigoodii odayaashoodii aysan meesha ka muuqan kalsoonida shacabka waa luminaysiin guddiyada waxaad isleedihiin dowlad goboleedka ayaan idin wato dowlad goboleedka ayaa idin soo saaray cid idin soo saaratay ama idin magacaawda ma jirto dekreetada ra-iisul wasaaraha kusoo baxdeen horta dhegtiina taas u furo marka ha luminina mar kale waa idin kugu soo celinayaa waa inaadan luminin kalsoonidii laydinku qabay sababtoo ah doorasho haddaysan kalsooni lahayn doorashadaas ma socon karto waxaan rabaa halkan kale in aan ka sheego wadashaqeyn la-aanta iyo kala dambeyn la-aanta guddiyada 2 heer ee doorashooyinka ee fiid iyo siid ama midda heer gobol ama midda heer federaalba wadashaqeyn xuma ayaa muuqatay si loo hagaajiyo hufnaanta doorashooyinka waxaa laydin farayaa in aad doorashada u qabataan sida ugu waafaqsan habraacyada doorashada qabashada doorashada golaha shacabiga waxaa si toosa uga mas-uulah guddiga maamulka doorashooyinka ee heer dowlad goboleed waxa keliya oo ay la wadaagaan madaxda dowlad goboleedyada ee madaxda ka ah madaxweyneyaasha waxa keliya oo ay la wadaagi karaan waa asteynta kuraasta haweenka
iyo fududeynta arrimaha amniga doorashada iyo wixii dhaqaale ku saabsan oo markaas taagan hadii loo baahdo kaliya ayay idinkaga baahiyeen kama mas'uul ahan doorashada odayaasheeda dhaqanka inay soo xulaan kuwa bulshada arrimaha civil society-ga inay soo xulaan xaq uma lahan siidka ayaa ka mas'uul ah saa darteed la socda guddi madax banaanatiin cid idin maamusha oo aad kala tashan kartaan ma jirto waxaa korjoogtayn ku leh guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal kuraasta aysan hubin in shuruudaha doorashada la buuxiyey lama qaban karo dhegtiina fura reesiidow ama ree dowlad goboleed guddiyadow guddiyada heer federaal waxaa waajib ku ah inay hubiyaan waa hubin in kuraastaasi loo maray habkii saxda ahaa oo ah in la buuxiyo shuruudaha in doorashada waxay ku bilaabataa diyaar garowga in kuraasta nambarkeeda la dhejiyo oo hoobkeeda ama aqalka hoose lasoo dhejiyo marka lasoo dhejiyo siid waxay diyaarinayaan odayaashii iyo civil society-gii waxaana ka hubinaya oo okay ka saaraya guddiga doorashooyinka ee heer federaal waana inay u ogolaadaan shuruuddaas ah inay hubiyaan in shuruudaha lasoo buuxiyey haddaana lasoo buuxinna doorashadaas aqbal maahan dhegihiina fura waa in guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan haddii sidaasi dhici weydo waxaa mas-uuliyadda qaadaya ciddii qaladkaasi samaysa haddii guddoomiyaha fiid uu daraadahay kursigaasi waa la hakiyey waxaa ceeb ah oo fool xumo ah in guddigii sid baydhabo guddigii federaalka loo dira halkaas iyo kii khilaafaadka ag istaagan yihiin iyagoo mooda inay dowlad goboleedka ay hoos tagaan ma hoos tagtiin hawsha idinkaa iska leh haddii hawsha la joojiyin waa inaad maqashaan dhagahana aada u furtaan guddiga hirgelinta doorashooyinka waa in ay si hufan u gutaan waajibaadkooda ah korjoogtaynta hufnaanta doorashada kana qabtaan guddiyada maamulka doorashooyinka qaladaadka ay galaan waana in ay warbixin joogtaha usoo gudbiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha si uu tallaabo uga qaado ciddii musuq maasuq iyo wax isdabamarin lagu arko guddiga labada guddi ee fiid iyo siid wixii qalad ah ee dhaco ka hortaga wixii musuq maasuq oo ka hor imaanaya hufnaanta doorashada ka hortaga iisoo gudbiya cid idinku xadgudbi karta ma lahan guddiga xalinta khilaafaadkan raba ugu dambeysa inaan u sheego halkan guddiga xalinta khilaafaadka waa in ay shaqadooda dardargeliyaan xaqiijiyaan cadaalad si doorashadu u noqoto mid lagu kalsoonaan karo guddiga khilaafaadka waa inaad la socotaan waxa meesha ka dhacayo waxa lasoo gudbiyo waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badna tallaabo ah ka qaadaan sidaa darteed walaalayaal guddiyada waa idinkugu soo celiyo mar koowaad tababaraa laidin siiyey waa laidin aaminay waa idin dhaariyey haddana qaladaadka ummadda shacabka soomaaliya idin fiirsanayo saa darteed ergada soo xulideeda waxaa u madax bannaan waa idiin sheegayaa erga lasoo xulaya waxaa u madax bannaan caaqilada iyo labada xubnood ee bulshada rayidka ah doorka guddiyada aan idinkugu celiya waa hubinta in shuruudaha ergada lasoo buuxiyey oo keliya maamulada madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada wax door ah kuma lahan soo xulidda ergada marka dhegihiina fura maanta arintaas meel xasaasiya maraysa qofkaana gudun warninkii ugu dambeeye waayo warninkii ugu dambeeye aan siinayo waayo qofkii aan arko iyadoo war laga soo saaray qof kaleoo ka dhinac hadlaayo warqadaheeda horaha usoo qaadato ma madasho taasaa idin sheegaya dekareeto xafiis ra-iisul wasaare kusoo baxdeen shacabka soomaaliyeed uma dulqaadanayo xukuumaddeeda uma dulqaadanayso corruption iyo hufanaan la-aan inay doorashada isku dhacdo dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.